ya wata halkan xidigaha ila fadhaya ayay waan salaamayaa si wanaagsan ee dhinac waxa iga xigan macallina cabdi qahaar ilkacse ardashaad si wanaagsan ee magaran haysay gudoomiyihii kooxdu asaguna magaran ismaan si wanaagsan ee abuunki dilayte ee inda magacaydii ayay go ayaan ayaan wala warbaahinta waan salaamayaa ma sha Allah salaamullah een maxay ku daafurnaa ee waxaan ku daafuraynaa dhaanta magaceeda la yiraahdo xidigta Muqdisho kaalay xal xasanay kaalay xabaag barshooy kaalay xaysko dayo dhul xare la tahay kaalay xila janooy midiyahan xushay aan xishmeeya tahay kaalay xal xasanay waa taa ardaa ka maqan een marka ardaan ugu yeelinaa marshaxayadna say soo istaagto siyone wallahi sabab erayda lahanka waani walaal adiga iskale erayda lahanka muusiga waxa iskale Cabdiira Abiib waa taa adiga iyo daawadayaash kaalay xabaag barshooy kaalay haysto dayo dhul xare la tahay kaalay xila janooy midiyahan xushay xidigii Muqdisho ardashaad waa xul gooban aadan xiladee dhubiga dhabta ka maxay rajada ximnihiyo shirkeygaad ku xaadir taay xubiyo dir baxo xiska ilo wada xamar lagu dhalay kaalay xad xasanay kaalay xabaag barshooy kaalay xaysko dayo dhul xare la tahay kaalay xila janooy midiyahan xushay jacayl kuna way go hada fee halale hadiga tik tik in xushay baa taho jacayl kuna way go hada fee halale
والعين دبي جنّي يو حرير حسك الراعي وين له حفيد سيد حمد جمان حدك مقدش وين له حفيد سيد حمد جمان daqan hehe lise daqan hehe lise wa in loho hafid wa in loho hafid sida hamar gama asas tariq loho laga xis adi'in haqa iyo haqa wa xis askeena iyo jirka lagu xarra xish madgoba nimi xish madgoba شوا حلاها لودال دوا حلاها ودال داقن حيه لسي داقن حيه لسي وائن له حفيد وائن له حفيد سيد حمر قمان ujeedeen wa bashiir iyo arda waxba isku maysan yareysan amaan hadihin wax walba hadihin waa tahay dhankii kale lamaanahaynu ku sii soconaynaa inkastoo barnaamijkeenu uu noqon doono barnaamij lamaano ku bilaawda kii ugu horeeyay inta aan abada dihinaya ee cabdiqahar ilka casi soo kacbal kole muqdishaawi waad u ekaatay waata abdi khahar en soro kole xamarna way joogtaa aad iyo aad walaashay waan dhawahay kole ha afkiina noofdi iyo wixii dhana waan bartay marka maasha allah kole reer muqdisho caadiyan soo noqonaya wax yar baa iga harsan waan gartay hay heestaadi in macalina isla qaadisay aad iyo aad en heestaani in macalina aan isla qaadayno en waa hees aad iyo aad noogu qaaliya runtii en qisa gaarana kole ku fadhida macnaheega hadda ma faahfaahin karo en marka ereyada waxa iska leh bashiir dirgah abaan aad iyo aad igu qaaliya laxankana waa aniga codadkuna waa aniga nimcaliina aad iyo aad muusigana waa mawlid
jacayl quruxdiisa amaana qorshee markaan dhab u qeexo qiimaha nolosheenna waxaynu ku qaadannay kalsooni quwaysan damiiru qushuucay ayoodkiyaleedha qabowga indhahayga xaradda qalaclaysa wadnaha qodobkiisa ubaxa ka qandooda cabdoomi la qaybso jacayl quruxdiisa amaana qorshee markaan dhab u qeexo qiimaha nolosheenna waxaynu ku qaadannay kalsooni quwaysan damiiru qushuucay ayoodkiyaleedha qabowga indhahayga xaradda qalaclaysa wadnaha qodobkiisa ubaxa ka qandooda cabdoomi la qaybso quwadda dhiigeeya qiimaha magacaaga qalinkan ku qoraayo qatisan ka shuba qumanaylinay qumane halbowlaha qaada siduu qalbigaygu yahay qalbigaaga ayaa labadeenu mar wada qoslaye wadhaya nafta hoho cabduu wada qaado quwadda dhiigeeya qiimaha magacaaga qalinkan ku qoraayo qatisan ka shuba siduu qalbigaygu yahay qalbigaaga ayaa labadeenu mar wada qoslaye wadhaya nafta hooyo cabduu wada qaado taariikh qoto dheer leh ayaaba qorto qalbigii dirga xeeye sawirkii qadra yaalay calafkii kala qaaday ayaa labadeenna qoraal isku raacshay siday qandho caashaq qudheeda u socday qiral maragooga ayaaba qoro qaysiya laylu jacayl kala qaade taariikh qoto dheer leh ayaaba qorto qalbigii dirga xeeye sawirkii qadra yaalay calafkii kala qaaday ayaa labadeenna qoraal isku raacshay siday qandho caashaq qudheeda u socday qiral maragooga ayaaba qoro qaysiya laylu jacayl kala qaade quwadda dhiigeeya qiimaha magacaaga qalinkan ku qoraayo qatisan ka shuba qumanaylinay qumane halbowlaha qaada
سيدو قلبيغو يا هاي قلبيغا هيا لبدينو مرود قسلاي ودي نفتهو عبدو وبقادو ودتيكي يا قيمة هما قحاقا قال إن كان كو قرايو قتي سانكا شوبا قماني لي قماني القولة حقا سيدو قلبي غيرو يا هاي قلبي غاقا هيا لبدينو مرود قصلايا ودي نفتغايا عبدو وبقالو خوات هاي هالكا سنكغي صلابا نهيس كاسياتكو معان ايكو دلو خينيين عبد قهار إلكا عسي يسيدو كلا نعيما لينا او يغو مسلحة يريد دوات كان أنا جينو بنان تحاي ان يدونا هيسي كلي كلي قلي دونا واح بدن نيسكا ورايسان دونا هدو ايبرا لكا نقضو ان مركا لو حان جعلان لها عبد قهار إلكا عسي هذي قينا هالكا نسو استيبتو سي اينو اسكو ورايسانو هيس كلي جيس او ايدن كوكو تلقلنا ومسلحة اوغا خاد Thank you walaashi mar labaad in wandow hay in aadi aad ayaanan u salaamaya umada Soomaaliyeed meel walba ay joogto in halkan waxa jooga fanaaniin aadi aad ugu qaliya Bashir Dirgax oo Dirgax oo la wada yaqaan oo abwaankii ah marna fanaankii ah Nimcaleena in Ardashad Gudoomiyihi in Cismaan aha sidoo kale halkaas ayaan bayga soo horjeeda Dileeta Maxamed Dileeta ee TV-ga qaranka aadi aad baan u salaamaya sidoo kale ee markii kugu horeysay Muqdisho aad imaad ha markii igu horeysay weeyaan in runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado in Muqdisho dhamaan reer Muqdisho aad iyo aad ayaan u salaamayaa really in Soomaaliya oo dhan de kulli waa wadanka waa wadankeena Soomaa aad iyo aad Soomaaliya Soomaalidu meel kasta joogto kulli waa mid si wanaagsan iyada waqtiga uu baa midba meel dajiye waa mid Soomaali waa Soomaali si wanaagsan tawani sidee da gobol aan ugu kala mashquulsan yahay real ha sidaa weeyaan waa taa in ka war Muqdisho markii aad imaatay iyo wixii hore aad ka qabtay ee tuhunki deewaga ugu horeysa waxaan salaam baabuurka kugu soo keya goor mu firdhi waxa saaxiib kaga ma jiray waa kulli Soomaalidu iyada wax sii bonbonisa maanta haday bajaaj matoorkeedu qiiqo waxa ka qarxay ba la leeyahay si wanaagsan marka baabuurta iyo matoorada la iska hagaajiyay wax qarxay ma jiray matoorada baan yar xun xun baan u hayn hadiyad si wanaagsan in waa tahay Muqdisho meeqa maalmood aad joogtaa new waxaan joogaa waqti saa badan ma joogo in yar baan joogaa in Muqdisho reer Muqdishana kulli saasan leeyahay salaamay si wanaagsan hay kalmihaaga sugaantaynu aadayna oo kali kaliga waxaan soo qabanayaa hees aad iyo aad iyo aad igu qaali ah aniga awaanka dirga xade kulli qisadeeda heestaas ii haya cabirka noloshiyo canaanta nafta maalmaha la urtay waqtiga ku cilleeyo ciil badana aad iyo waa la dhaha macnaa waxaad cabiraysaa noloshii kugu gadaaman ee aad dhexda kaga jirtid aniga dirga xmaraan bad ku jirnay yaan heestaas iyo awaanka sameeyay waan tahay marka laxanka aniga ayaa sameeyay muusigana bulshaawe ayaa tumay waan tahay haye heeskaas ayaan idinkaga dhex baxay Cabdi Qahaar ilkaas iyo sidoo kale heesiisa si cabirka nolosha thank you that's right noloshiyo canaanta nafta habirka noloshiyo canaanta nafta canaanta nafta malmaha la urto ulays laba dabar ma wada xilbiye habirka noloshiyo canaanta nafta habirka noloshiyo canaanta nafta
canaanta nafta maalmaha la curto ulays laba dhabar ma wada cirbiye amiyo caalimka isaasiyay amiyo caalimka isaasiyay waqtiga ku cileeyay ciil badan amiyo caalimka isaasiyay waqtiga ku cileeyay ciil badan waqtiga ku cileeyay ciil badan amiyo caalimka isaasiyay amiyo caalimka isaasiyay waqtiga ku cileeyay ciil badan amiyo caalimka isaasiyay waqtiga ku cileeyay ciil badan waqtiga ku cileeyay ciil badan midhaha urutee bisaylka casaaday ninkii cunay baa cisayn u hayo calolbahanba mar walba calmatay waxaad ka cadhootay baan cabbiray cadsow hadalkaaga xakuyi ka yarda dilaal culus iyo cirkood ayaaba caynada dunidiyo calafka qoranba mar walba cabire jilaal culus iyo cirkood ayaaba caynada dunidiyo calafka qoranba mar walba cabire dugo mar labaad kalsooni calmo caloosha u sheeg cisaynta karaayo ugo mar labaad kalsooni calmo caloosha u sheeg cisaynta karaayo ugo mar labaad kalsooni calmo caloosha u sheeg cisaynta karaayo ugo mar labaad kalsooni calmo caloosha u sheeg cisaynta karaayo bisaylka casaaday ninkii cunay baa cisayn u hayo calolbahanba mar walba calmatee waxaad ka cadhootay baan cabbire cadsow hadalkaaga cakuyeygataa
وتهاي هلك أصلاً كريم أنا عبر كين ولاشة كل إنه جعلوش وكعتها ويو بحي علوش يسوق جرنا بنان كينو كينا أورينا بل أنت أنا وقصي سيم إلك عصو إن نكِي قبلها إنه سوء علينا أرض الشارع وعيل حال حديقها مقدشة أرض سويستك إحنا حاولين شيك سنة كل أسكدلنا أنا أدي أدي نكِي كلمة سوء أنت وعيار اللي هنقول شذا والله صاحبي هرتا عوض وحام وطا هيس عصب برشات تري كله هاي يلا برندورة سومالي ده كله اسبرتا سوما ادي ادي اني ادي واي سبراني كله داو ديا شكوني وان عمنا دا اسبرانوك اسبرينا سيبنا اكسان ين واتا اريدي لحنكا اريدي ايه لحنكا ما ايقا قليست جوج ابو ايقا قليست مين لو دي ها والله أريد إلى أبوانا ذي ما شاء الله آدي أبذيهن أبوانا ذي بضنا أنا اسم أركن لكن لحن قوحة أسكالي آبه مصطفى قيدو هيس كان إسلا آبه مصطفى إي كيناي طبعا كل فن أبوانك إسكالي آد بنو سلامة يا مصطفى إنو يهانج على سوري هداء إلوبو دبنا إن شاء الله هيسكو مدامي أغو عصبتها قدال بنك سوشيك دونا إن شاء الله هاتو علينو موسيقى العسل دوية أسكرة عطكنا وارد شاد عطكنا وارد شاد إيدي لوان خواتا أي هستا سياني دينك قدح بحايا Marki
qarsooda markii buur loo yahay waxaan filayaa inta aad isbarateen in ka badanna inaad isii baran doontaan kolay barashadii waa idiin furtay waxaan soo qabanayaa inankii dhaantada iyo
مدح لوحيست يا محل إلا يجي مخدش عشر كريجة إن بشير درجة إن هل كان سويستاك كله والله هي ما هو سوى ما سوى سلام يا مر لما ضمد الصومالي يدو سلام يا وباشا أقول له وجيك يا دنيا رضا يا سلام يا لان طبعا ودرجة يا ما يرتندي دين ما يرتندي هيداي هنوي هيداي را هذه هنوي دو حويني هيد اسمي يا هنوي دير كباندي هيداي هنوي مركا يا تاندي ديو نتلو مقدشة بيا اللي جه ليه وينو كل راني دولا ويا هاي هذا ينسي يا واتاي انت انا هو بدك قالين هيس تبشيره ان مقدشة جوكتا كل باباي يا عم بي افقو لا يكينو اكدرك هاي يا هاي هاي ما دام مقدشة جوكتا لحدة الحال يلا بدا الصول بانا ساقع عندها ووقع عن قال سي ونك وكا ان marka muqdisho ma laga yaabaa bandhig faneed inaad ku qabato waa laga yaabaa oo ku qabanayna hadii la yiraahdo toddobaadkan soo socda inaan ku qabanno ayaan jecel lahay kulli waxa inuu soo ilaamin doono magaran haysa anaga dhaxdayada ayaa soo ilaamin soo qorsheynayna waan ku qabanayna hadii Allah uu dhiirigeliyo barnaamij ballaaran oo magaran haysa barnaamij aan to ay qaban hayaan kooxda magaceeda weeyaan halkan kula fadhida habeenka caawa waan ku qabanayna hadii Allah uu dhiirigeliyo waataay in heskas aan idin kaga dhaxbaxayaa dhaantada madam boqorkii dhaantada maslax saaraya somar wadnaha santaay waataay waataay madaxay jaanta buuli waa isla si qaadaysana filayaa he bal halkaas igu kaadiyo bashiir naad u mahadsan yahay im calina ayaan u wacayaa gabagabada barnaamijka iyadu leh aniga soo xiray thank you walaashana santaay wandow hay waxaan filayaa adigana muqdishaabigii kooxdii dhinacina aad ka gashay ha ha sawaan kamera muqdisha walaal muqdisha aad u sheegantaa waxaan ka sheegay wax kale weeyada aad iyo aad inta meel aad tagtay oo aad soo booqtay meelaha lagu dalxiiso kala muqdisho walaahi horta wali meel dalxiis waxaan maanaan tagin laakiin insha Allah waan tagi doonaa waqti badan oo ku qaadan doonaa aad iyo aad insha Allah hadu walid hay hees gabadan oo tagay heesta waxaan leedahay ka dhaqaaji erayada waxa iska la maamashadeen oo ku sugan jigjiga oo aad u salaamayo raxankana waxa iska la Umar Fahmi oo jooga Bidlan asna salaamayo muusigana Maxamed Bardad waxa maanta waxaan leeyahay salaamu alayhi wa rahmatullahi sii wanaagsan waa ta gudahan inta ay ku soo afmeeraya barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo ay toddobaadkan martay ugu ahaayeen macallina oo garabkayga midig taagan sidoo kale Cabdi Qahaar Ilkacse Bashiir Dirkax iyo Ardishaado inta aanu ka kulmeyno toddobaadka dambe waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa Cismaan Shido Abwaan Daleeda Maxamed Daleeda iyo Ayaan oo iyaguna barnaamijka daawasho ka ahaay oo aan filayay wax badan ay dhalada ka fiirsadeen balse caaw hortooda lagu dhaanteeyay sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa kaameramaanada iyo sidoo kale editing ee SNTV oo dhammaantooda hagar la'aan barnaamijka duubis iyo editing baa ugu sameeyay inta aanu ka kulmi doona aniga iyo Muuse oo isna editing garan doona heesaha waxaan idin leeyahay haddabaadka dambe ee aan Allah nimaa Ano adi kukutay sota Ado
tal ama wada digadinta annu adi kugu dali soota aaday hubiga I don't even know that I got them, I can't get.